السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وضي الكسو لوادة وركي تلفشن كقرن كتموريه دي صومالي لان واني دين كسو قد بنو استوديا هالاباد تلفشن كوكولي مقالة دا لندن قد بدا وركا وحا كمي دا إذا ماذا قرن كتموريه دي صومالي لان ايا دربا حقلو الكلو فتاي كوح من ليشي اهو صومالي لان ديد اهو كسو حد قد بتاي ديغان كبو هاد لي اللي كبوك يا عروس محمد ميلي way wado xeeyo debo wado waswaal aad ka tirsatay in kana iidan suugna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ku sheegay in xukuumadu ay ruqsadii kala noqotay telefishanka Hong Cable kadib markii uu ku xadgudbay qaranimada Soomaaliland isla markaana uu faafiyay warar wax u dhimaya jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland hoganka sare ee xisbiga talada haya ee kulmiye ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay kaga warameen mowqifka uu xisbigu ka taagan yahay shirka taleex taas oo ay ku sheegeen inuu la mid yahay kii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka jeediyay labada gole hortooda idamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dirbaaxa kulul ku dhuftay koox maleeshiya Soomaaliland diid ah oo ku soo xad gudubtay deegaanka Buuhodle waxaana ka kala soo gaaray magaalada Buuhodle oo ay joogeen ku sugnay BBC waxa laga sii jeeday oo maqlay waxa dhacay anigu waan xusay sanu socotaan kormeerkayga caadi ahaa waxa uu ciidamada ku kormeeray jimcihii bisha saddex iyo tobankeedii ayay nimankaasu madaafi ciidamada kusoo garaaceen afar iyo tobankii oo sabtiba ka egsiyeen marka dulqaadkiia laga dhamaaday meesha asoekamon sugadi waa mugunahay ku wadan suwaalaantahay wax weerar oo magaraysaa lagu tilin may tirin laakiin iyaka dagaal lagala hodiiri dagaalkiin waa ka joogna isibika ay ugu weysaa saddex taajira waa ka qabanay alla kubodka iyo caruurta maxamed miirin way wado xeeyo debo wado waswaal aad ka tirsantahay in kana iidan joognaa xaaladdu way wanaagsan tahay ciidamadu way shaacan yihiin wax dhibaatoo marka lagu wariyo ma jiraan khasaaraha anaku umad dadkan waa daadinaynay deegaankan waa daadinaynay laakiin dhinacyada waxaa ka dhaawacmay lix ka dhaawacmay oo daaqada laga soo tuurtiyaada marka u dhexmaraynay waxaa mahaanu khasaare kale oo lasoo gaaray ma jirto saddex gaadima waa saddex taangi saddex taangi waxaa lagu gulmay ilaa lix tibinka oo la gulmay oo dadkii magaraysa madaafiyadeedi baa ku dhacday markaasaa jikoonsukootrisa jiku gurtay waa tahay taliye ciidanka qaranka ee Soomaaliland ee aad taliyaha u tahay imika halkey ku sugan yihiin waxaan ku uri buu hodla gaala hadlaya dabaatadii sare ee magaraysa dowladdii siyaad dareenku ay burburtay waxaa la bartay waa nu saar iyo waa nu layla iyo mid baan haynay waxaa kale iska bato waa soo la bato iyo aduun jeer maqtaan anigu laakiin anigu afka iidasa jirada qaranka Soomaaliland faadlaya waxaan ku sugan lahay magaalada Buuhodle ayaan ku sugan lahay ninka taagana xaaladda magaalada taliya waa sidee xaaladda magaalada waa iska caadi dad magaraysa iska mudaharaad iyo nimanka kaleex ee fidnoolayaashii waxgeliyeen mooyaane dadku waa iska caadi waa mushtari muu furan yahay wax walba waa caadi anagu xadiiri milatariga berigi hore maxamed siyaas ciidamadiisa ku jiri jireen baan isku joognaa wax dhibaata anagu dadku maa mugeysan
بدخل عنك واحد بعشر لمدي سنين حالد لو عادي وسبي وسبي أي حاجة والله ما ضل وتركلي ملشيات في وير سوق هذا أيضا كقرن كيجو حقيقي كسبيه يكون مجانا كبر حين حذايو يخزي حذايو واحد كسبيه عمل مهدد كسبيهين حتى سوي عين ونضع سجين مغاني كمتلان وضعت واحد البنية في سبع عين ادات الله سعيني سجين الروحة كياني لكن عالي خليل زلايا اللي رائش سلاح تبقو سنين بنتو سنين مراها جمد فيه يكوى جاس براكي ومغاني سعيد في سنة فرسولي تكا ايادي باتوار كياني وضع خلوات بسكاها بكيكا وحازلية نقول لاتين بكيكا تباتو لما يقولين أبتها عتيد عدين مرة مصاد وطوح بواحد لقونا سائلة إذا بناسي دي دفاع أبقشو الله مجرد سوحن أبصوي أفتوك صوت وطوري مجرد marka wasaaradda warfaafinta iyo wacyi gelinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudanay Axmed Cabdi Maxamuud Xaabsade oo warramayay telefishinka qaranka ee Soomaaliland ayaa ka hadlay dagaal saaka ka dhacay deegaanka Buudle ayaa sheegay in dagaalkaasi uu ka dhashay weeraro ay ku soo qaadeen ciidamada qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland milishiyaad hubaysanay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliland oo arintaas ka hadlay ayaa waxa uu yiri dagaalada yaryar oo muhiim ahaa ee ciidanka qaranka la soo turtuulayay oo buu hoole ee ciidan dheereed degan soo turtuulayay ee taasoo keentay markaa in saaka aloortii ciidankii muhiim ahaa ee dagaal la galay markay ka deen waayeen ee dagaalkii markaa ciidankii magaalada waa laga qabsaday way ka baxeen ee muhiim ahaa ciidankii Soomaaliland وزير وزارة أريمة هجودها جمهورية الصومال لأن أي شرطة إذا كقبتي مجالا ده هرجي سوحة وكل شيء الحكومة الصومال لأن أي رخصة دي كلا نقطة تلفزيون كهان كابل كدي مركي وكل حد جود بيقرني مدى الصومال لأن إسلام مركان وفافيه وروح قدي مية شريتان كصومال لأن وكان محمد حسين علي نوجا ورمي أرنتاسي wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamed nuur arhaale door ayaa waxa uu sheegay in telefishinka home cable tv ee xaruntiisu tahay magaalada hargeysa ay xukuumadu kala noqotay ruqsadii uu ku hawlgelayay kadib markii uu ku xadgudbay qaranimada Soomaaliland isla markaasina uu faafiyay warar wax u dhimaya madaxbanaanida Soomaaliland wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamed nuur arhaale door waxaa hadalkani ka sheegay shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu sheegay in telefishinkani uu burburiyay warar qaranka wasiirka arrimaha guduhu waxa uu hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa waxaana uu tilmaamay in telefishinkani uu bunbuniyay warar qaranka lid ku ah waxaana uu taas ku daray in aanay jirin taako kamida dalka Soomaaliland oo ciidamada qaranku ku sugnayeen oo ay dib uga soo baxeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamed nuur arhaale door oo ruqsad kala noqoshada telefishinka home cable ka hadlaya ayaa waxa uu yiri runtii waxyaabo badan ba saxaafadii maanta ka maqan waxaan ku soo ururinayaa Home Cable TV wuxuu qaranka ku lahaa xaq isna xaq buu qaranku ku lahaa labaduba isweydaan markuu ku xadgudbay qaranimadii qaranka Soomaaliland wuxuu kala noqday ruqsadii shaqo ayuu kala noqday wuxuu kala noqday ruqsadii shaqo ee uu dalkan kaga hawlgelayay ayaa lagala noqday markii ruqsadii lagala noqday inuu dunuubtu galay baaritaan bay u baahan tahay xeer ilaalinta iyo wasaaradda warfaafintu waxay kala noqotay ruqsadii xeer ilaalintuna in baaritaan lagu sameeyo ayay na fartay annana booliska waxaanu amarnay muddada hawshaasi socoto inaan tallaabo la qaadi karin ilaa intuu ka helayo ruqsadii uu dalkan kaga hawlgelayay sidoo kale saxaafad kasta oo xuduudka taabata oo xuduudaha taabata dee waajibkii qaran iyo shuruucdii baa la marinaya ceebna maaha wax ceebina kuma jiraan marka tvgaasi qarannimadii buu dhaawacay dalkii buu dhaawacay waanu buunbuunihii ummaddana wuxuu u muujiyey in la kala tegay
دينا عكلمر وزير كوزارة داريمها جوده تشمورية الصومالي لان وحلا جوي دي مظهرة دا ساكا كلا عاجار كقولها وكيل دا يا وحو شجعي الآن وزارة داخلية وح مظهرة دا هلاج صوت دلبن إسلامر كاسينا آن أي أو قولان صحفيين تاسي استوت المامي إن صحفيين تا مظهرة دا يجار كود أي هو بيسناين كواس أو دنيره ولا صوب حيهوب wasiirku waxa uu sheegay in xabsiga loo taxabay 12 ruux kuwaasi oo Paris kala duwani ku socoto hoganka sare ee xisbiga talada haye ee Colombia ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay kaga warameen mowqifkooda ku aadan shirka taleex taasi oo ay sheegeen inay kala mid yihiin khudbadii uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u jeediyay golayaasha maxamed xuseen ayaa warkaas markala inoo haya hoganka sare ee xisbiga talada haye ee Colombia ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen hoteelka Mansour ee magaalada Hargeysa waxay kaga hadleen arinta shir ka talaax gudoomiyaha xisbiga talada haye kulmiye mudane muuse biixi abdi ayaa si cad waxa uu sheegay in mowqifka xisbiga kulmiye uu ka taagan yahay arinta shir ka talaax uu yahay kiishale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku sheegay khudbadii uu jeediyay golayaasha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana intaas ku daray in midnimada wada jirka iyo nabadgelyada qaranka Soomaaliland oo yahay lama tartan gudoomiyaha xisbiga talada haye ee kulmiye mudane muuse biixi abdi waxa uu farta ku fiiqay in shirka talaax ay majra habaabiyeen rag fidna wadayaal ah oo ku soo duulay qaranimada wadankan waxaana uu xusay inay waajib tahay xukuumadu gacan bira inay ku qabato cid kasta oo isku dayda in ay kala dhantaasho wada jirka iyo midnimada ummada dalkani Soomaaliland iyo qaranimadeeda gudoomiyaha xisbiga talada wadanka haya ee kulmiye waxa uu ku nuuxnuuxsaday in xukuumadda ay ku barbartaagan yihiin dadaalka loogu jiro xoojinta nabadgelyada difaaca qaranka iyo horumarinta ummada dalkani waxaanu dadweynaha ugu baaqay in xukuumadda lagu barbaristaago tallaabooyinka dhinaca horumarka iyo adkeynta ammaanka sidoo kale waxa iyaguna shirkaasi jiraayda ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdulqaadir iyo Cabdiraxmaan Talyanle oo ka mid ah madaxda hoggaanka sare ee xisbiga talada haye ee kulmiye kuwaas oo dhammaantoodna ka jawaabay su'aalo ay warbaahintu weydiiyeen dhinaca kalena xubno ka mid ah golayaasha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ku taageeraya ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland difaaca qarannimada dalkani jamhuuriyadda Soomaaliland iyo kahortagida wax kasta oo wax u dhimaya dadweynaha ku dhaqan gobolada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa aad u soo dhaweeyay khudbadii uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka horjeediyay shalay toole golayaasha ku dhaqan xarunta gobolka Saaxiibka Berbera ayaa si weyn dareenkooda u soo dhaweeyay khudbadii madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka jeediyay golaha baarlamaanka oo ay ku jiraan golaha wakiiladuna maanta shalay to taasi oo ay khudbadsanadeedii madaxweynuhu uu ka jeedinayay golayaasha qaranka hortooda taasi oo ay sheegeen dadka reer Berbera inay ahay khudbad qiimo weyn isla markaasina si weyn dareenkooda u soo jeediyay dadka reer Berbera una baahan madaxweynaha in lagu bogaadiyo laguna hambalyeeyo dadka ka dhageystay oo aad iyo aad baan la dhacay xataa dhulka ay taabatay iyo sida madaxweynuhu aanu meel laba uga tagin dalka sanadkan khudbadiisa ugu wada cayimay aad iyo aad baan uga maqsuuday waanan ku hambalyeynayaa waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo waa intaas ugu la sii dhawaataan arkaa raygayga waxaan qabaa qorshaha uu kaga hadlay madaxweynuhu halka inuu si weyn oo odaynimo ah oo mustamadnimo u hadlay oo aanu cidna waxba u dhimin cidna waxba fududay laakiin kuwa doonaya inuu magaraysa afahmo iyo falqal ka hadla deeyaga deeyaga taas u kartay Abdisalaan Xariir tifiya qaranka Berbera dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa maanta soo dhaweeyay khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ee uu shalay ka jeediyay madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo golayaasha wakiilada iyo guurtida Soomaaliland waxa kale dadweynuhu dareenkooda ku cabirayay in khudbada madaxweynuhu koobsanaysay waxqabadka xukuumadda Soomaaliland ay qabatay iyo sugidda xuduudaha Soomaaliland waxaana hadaladoodii ka mid ahaa magacaygu waa Garxaan Xaaji Xasan Maxamuud waxaan ahay muwaadin ku nool magaalada Boorama khaasatan xaafadda Shaqaale Jawhar kadib markaan daawanay xalay khudbadii uu soo jeediyay madaxweynaha wadanka mudane Axmed
waxay qubad aad u qotoran roohantina taabanaysa calafiyo badan oo qosayay dawladdeena madaxweynuhu wuxuu ka hadlay in qubadii sanadlaha ahayd inta xilka hayeen roohantii xilka aad buu soo baxay madaxweynuhu ugu hambalyeynayna ayuu waxa weeyaan saciid masiix xoolo roble oo la yiraahdo waxaan ku raayay oo ku nool xaafadda shaqala joor magaalada buurama gobolka awdal runaantii markaan eego qiyaasay anuu nafahantii la tusay qubadi madaxweynaha wax dee jirama madaxweynuhu ka hadlay inta badan madaxweynuhu haddii uu yidhi xuduudaha waddanka hala gaadhana kolli waa wax beelaha soomaalina ku heshiiyeen marka anu waxaan leeyahy madaxweynaha madaxweyne waqti loo baahnaabaad ka hadashay sidii loo baahnaanood uga hadashay waxaan ugu leeyahay qaranimada dadkaqarankan aad madaxda u tahay ilaahay kuga suraan kuleeyahay dadkan ku dhawaaqay maamul goboleedkeeda taleex ka dhawaaqayna waxalba cadlabna suurka waxaanala odhan lahaa in qaranku xuduudiisa sugto uu isticmaalo haddii alluhu awood dareedmo in somalilan sugitaankeega iyo xuduudeegu ay muqadas noqdaan madaxweynuhu siduu horaba ugu ballan qaaday hawshiisina fuliyo ilaahayna kula gal qaan kuleh haddii aan ka hadno qodobadii uu madaxweynuhu xalay ka hadlay ee midnimada shalay uu ka hadlay ee midnimada somalilan aad iyo aad baan u taawar taageersanahay waana halkii ay ka unkantay midnimadaasi somalilan maanta tadabarka ay gaadheen run ahaantiina waxaan labada qodob ee uu soo bandhigay guursida golaha guursida iyo golaha baarlamaankaba in wax laga qabto aad iyo aad ayaana nagu raacsanahay wayna wanaagsan tahay in midnimada maadaama aan dalkii somalilan nahay in midnimada laga hadlaayo waa wax muhiima khudbadda uu soo jeediyey madaxweynuhuna waa khudbad taariikhiya oo dalaynaysa somalilan darka gobolka awdal boorame waxaan aad iyo aad u taagarsannahay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan axmed maxamuud siraayo khudbadda uu soo jeediyey golaha xukuumadda hadday ahaato golaha baarlamanka hadday tahay golaha guursida aad iyo aad baan u faraxsannahay siduu somalilan iskugu duubayo gacan mid aysan ka dhigayo aad baan madaxweynaha ugu taagarsannahay anigoo magacaygu yahay xasan maxamed cabdi run ahaanti khudbaddii uu shalay usoo bandhigay madaxweynuhu labada gole ee baarlamanka golaha wakiilada iyo golaha guursida waxay ahayd khudbad qiimo lahaya markaa run ahaantii ma ahayd in inta badan dhaliil loo soo jeediyay maadaama yahay madaxweynihii dalka wahodan caafi t v ga qaranka magaalada boorama boqorada salaadiinta aqoonyahanka iyo dhallinyarada gobolka sanaag ayaa si buuxda u soo dhoweeyey una taageeray khudbad sanadeedkii uu maalintii shalay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane axmed maxamed maxamuud sinayo ee u jeediyey labada gola qaran ee jamhuuriyadda somalilan waxaanay dhammaanba bulshada gobolka sanaag si isku mid a u caddeeyeen sida ay hiil iyo howlba ula barbar taagan yihiin go'aan kasta oo xukuumadda somalilan ay ku difaacayso wax kasta oo lid ku ah qarannimada iyo madax bannaanida jamhuuriyadda somalilan waxaana dhammaanba bulshada gobolka sanaag ee ciidamada qaranka jamhuuriyadda somalilan ay ku bogaadiyeen sida ay had iyo jeerba heeganka ugu yihiin sugidda xuduudaha somalilan iyo amniga qarankaba waa kan boqor maxamed boqor axmed cali ducaale oo uga horeynba arrintaasi ka hadlaya anigu waa boqor maxamed boqor axmed cali ducaale waxaan hambalyo usoo jeedinayaa khudbaddii madaxweynuhu shalay ka akhriyey labada gole taa waan ku hambalyeynaynaa waana ku raacsanahay marka labaad jamhuuriyadda somalilan jiritaankeeda waa arrin aan u baahnayn ama aan laga geli karin wax gorgortana walaalahayaga reer sool ee la tilmaamay inay ku dhawaaqayaan maamul goboleed iyo wax lamida waxaan leenahay halkaa kuma jirtee kasoo dhawaada somalilan baynu nahay wax qaybsanno gogoshii nabadeeda laydiin fidiyey soo fadhiista ciidamada qaranka waxaan ku hambalyeynaa tallaabooyinka qaranimada difaacaya ee qaadaya bismillahi raxmaan raxiim waxaanu soo dhaweynaynaa khudbaddii axmed maxamed maxamuud siraayo madaxweynaha khudbaddiisii shalay ahayd uu kaga hadlay nabadgelyada somalilan iyo qaranimadeeda aad baanu usoo dhaweynaynaa waana ugu mahadnaqaynaa wax gorgortan oo aanu ka ogollahay ma jiro taana dowladda somalilan iyo madaxdeeda iyo axmed maxamed siraayo waa ku ayadaynaa salaadinteedaanu ku nahay boqoradeedaanu ku nahay waxaanu leenahay hambalyo waxaan hambalyo ballaaran gaarsiinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan axmed maxamuud siraayo waxaana ku hambalyeynayaa khudbaddii taariikhiga ahayd
ee uu ka soo jeediyay golayaasha qaranka, taasoona muujinaysay in uu had iyo jeer heegan u yahay wixii shacabweynaha Soomaaliland ay u doorteen ama ay u gumadeen. Waa wax gobolka Sanaag aan nahay, aqoonyahanka gobolka Sanaag, waa arrin aanu aad u soo dhoweynayno, aanu raacsanahayna. Ta labaad, madaxweynuhu uu sheegay qarnimada Soomaaliland wax gorgortan gala ma aha, waa wax maxaan ku raaday ka go-an uma dareeyo Soomaaliland. Saxaafaduna waxa waajib ku ah inaad ka qayb qaadan dhibaatada ka abuurmi karta xaaladda maanta taagan. Marka saxaafadda laftigeedu dhinaca wanaagsana ka eegto, aniga oo ah Mustafa Xaaji Cabayr, waxa aanu taageeraynaa khudbadii madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo. waxaanu ka soo horjeednaa cid allaale cidda ka soo horjeeda qarannimada Soomaaliland. magacaygu Cabdirashiid Maxamuud Jaamac, waxaan taageerayaa khudbadii uu maalintii shalay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu ka soo jeediyay labada gola qaran. waxaana si cad oo hagar la'aan uga soo horjeedaa cid allaale iyo ciddii qarannimada Soomaaliland wax u dhimaysa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaalilandna waxaanu la garab taaganahay hin iyo hooba inay soo xidhaan xuduudaha dalkeena. Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Soomaaliland, Ceregaabo. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabine ee xarunta gobolka Gabine ayaa siyaabo diiran u soo dhaweeyey khudbaddii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu ka soo jeediyey golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. ugaasha waxgaradka haweeneynaha iyo aqoonyahanka ku dhaqan guud ahaanba magaalada Gabine ayaa iyagu si diiran u soo dhaweeyey maraan maanta mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxaada lagooga ka mid ahaa saaxiibada uu sheegay dadraaka sheegayna in la qoro oo ruusa lagu dhigay istaahisha waxaana leenahay madaxweynaha oo garab taagan anagu difaaca dalka diyaar maro aad iyo aad uga mahadsan shalay madaxweynuhu jeediyey labada golo baarlamaan ee Soomaaliland waxa weeye khudbad qiimo leh oo taariikhi ah oo khudbad madaxweynaha oo dalkiyo dadka ma anfacaysa weeye dadkana oo dalkaali gelisa minaheedina saakama waan hayna aad iyo aad uga mahadsan tahay golaha baarlamaanka waa khudbad qaali ah aad iyo aad bar midhiheegina maata waa kaanu ka sugeynay wuu na sugeynay aanu ku faraxnay aanu wadanno wanaageegno midhiheegina aanayna saaka waa inaa jumuuriyadda Soomaaliland waxaan leenahay in iyo hooda ma dirooyna hadaan kula garab taaganahay mar walba waxaan leenahay ka qarankay hadaan nahay jumuuriyadda Soomaaliland waanu daaf difaacayna ciidamada yada jiid horena waxaan leenahay heel iyo hooda waanu kula garab taaganahay khudbadaasi waxay ahayd khudbad qaali ah waxayna ahayd khudbad dhaxalgal ah waanaanu ku hambalyeynayna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland miisaan ku fadhidaa sidee ay dadweynaha reer Gabine si diiran u soo dhaweeyaan balanqaadyada iyo waxqabadka xukuumadda madaxweyne Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo ay shalay si toosa uga daawanayeen TV-ga qaranka Soomaaliland guud ahaanba gobollada kala duwan ee dalka. Waa Mucaan Dheeg, TV-ga qaranka, magaalada Gabine. Guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa warbixin ka dhigaystay wasiirada wasaaradaha beeraha, ciyaaraha iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay kaga warramayeen waxyaabihii u qabsomay sanadkii tagay iyo waxa u qorsheysan mustaqbalka. Wasiirada wasaaradaha ciyaaraha, dhaqanka iyo beeraha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta mudanayaasha golaha wakiilada uga xog waramay waxqabadkii wasaaradahooda iyo ku talagalkooda sanadkan 2012-ka. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdi Siciid Faahiye waxa uu mudanayaasha guddida joogtada ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland uu sharax ka siiyey qaab dhismeedka wasaaradda oo tilmaamay inay ka kooban tahay 3 waaxood oo kala ah wiil wasiirku waaxda dhalinyarada, waaxda ciyaaraha iyo waaxda dhaqanka si aati ay kordhiyeen waxaha kale ee kala ah waaxda qorsheynta iyo waaxda kormeerada garoomada iyo tiyaatarada. waxa kale oo wasiirku uu sheegay in dib u habeyn ay ku sameeyeen dhammaanba dhismaha wasaaradda. waxa kale oo wasiirku intaasi uu raaciyay in dhalinyarada ay u qabtaan aqoon isweydaarsi kor loogu qaadayo aqoontooda. waxa kale oo Mudane Faahiye xusay in ay sameeyeen xeerkii dhalinyarada. waxaa kale oo wasiirku tilmaamay wasaaraddiisa ay ku guuleysatay qabashada ciyaaraha kala duwan ee ka mid ahayn ciyaarihii gobollada ay u qabsomay ama ka qabsomay magaalada Burco.
gabagabadii ah wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxa gudida joogtada ay golaha wakiiladu ay gudoonsiyeen shaada sharaf oo ku mutaystay ciyaarihii gobolada sida wanaagsan ee wasaaraddu ay u soo abaabushay uguna guuleystay dhamaystirkeeda wasiirka wasaaradda beeraha ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Faarax Cilmi Geedole ayaa isaguna golaha wakiiladu u soo gudbiyay warbixin ku saabsan waqabadkii wasaaraddiisu ay ka qabatay sanadkii tagay waxaanu tilmaamay in wasaaraddu ay waxyeelo badan hirgelisay una qabsameen sanadkii tagay 2012kii waxa kale oo wasiirku soo bandhigay qorshaha sanadkan isagoo xuseen wasaaraddu ay horumar weyn ka sameysay dhinaca beeraha ayuu wasiirku ku tilmaamay waxaanu intaas raaciyay in ay tijaabooyin badan ay ka sameeyeen isla markaasina ay ka mid tahay beerta abuurreen tijaabooyin badan oo aanu ka sameeyay buu yiri inkasta oo qorshaha rasmiga ah uu yahay sanadkan waxa kale uu sharax ka siiyey qaab dhismeedka wasaaradda iyo waxyaalihii uu qabsamay waxaana mudanayaashu ay halkaasi ka weydiiyeen su'aalo kala gedisan gudida diiwaangelinta ururada siyaasadda jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa kulan ay ku qabteen hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxa ay ururadii isdiiwaangeliyay ee shuruudaha buuxiyay gudoonsiyeen shahaadooyin ku meel gaara Maxamed Xuseen Cali ayaa warka haya kulankan way ka qayb galeen ururadii siyaasadeed ee isdiiwaangeliyay lana ansixiyay iyo xisaabta daranku ayaa fayanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda mudane Xasan Axmed Ducaale Xasan Macalin waxa uu munaasabadaasi ka akhriyay jadwalka hawlgalka ururada siyaasadda ee marxaladda labaad kaas oo tilmaamay in marxaladdan labaad muddadeedu ay tahay 6 bilood gudahood oo ka bilaabmaysa marka la siiyo ogolaanshaha ku meel gaarka jadwalkan ayaa lagu sheegay in sida uu caddaynayo xeer nambar 4-12-2011 in laga rabo ururada siyaasadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee u gudbay marxaladda labaad in ay gobollada ka furtaan xafiisyo shaqaynaya in ay qabsadaan shirweynihii ururka iyo in ay samaystaan xeerkii ururada iyo barnaamijkiisa siyaasiga sidoo kalena waxaa la tilmaamay waxyaabaha ka reeban ururada intaasi kadibna gudoomiyaha guddiga diiwaangelinta ayaa gudoonsiiyay ururada siyaasadda ee marxaladda labaad ogolaanshaha ku meel gaarka ah wasiirka wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa deeq agab caafimaada waxa uu ka gudoomay gudoomiyaha baanka horumarinta islaamka oo socdaal ku yimid magaalada Hargeysa warkaas waxa inoo haya Axmed Saki Daahir Xasan munaasibadan oo ahayd mid si fiican loo soo gaarsiiyay waxaa lagu qabtay isbitaalka gudaha magaalada Hargeysa gudoonkan qalabkan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku xigeenka koobada golaha wakiilada Soomaaliland Cabdi Axiis Maxamed Samaale gudoomiyaha maamul wanaagga ee la dagaalanka musuqmaasuqa agaasimaha isbitaalka gudaha Hargeysa agaasimaha xafiiska samafalka madaxtooyada ugu horreen waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Xuseen Maxamed Maxamuud Xuseen Xooga waana uga mahadceliyay kaalmadan muhiimka baanka horumarinta islaamka waxaanu sheegay inay wax weyn ka tari doonto baahida caafimaad ee isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa agaasimaha xafiiska samafalka madaxtooyada Soomaaliland Marwa Aamine Maxamuud diriyo oo yana halkaasi ka hadashay waxa ay sheegtay in qalabkan caafimaad ee baanka horumarinta ku deeqay ay muhiim u tahay bulshada reer Soomaaliland waana Marwa Aamine Maxamuud diriyo oo soo jeedisay maamulka isbitaalka guud ee Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadka bayna xil iska saaraan daryeelka qalabkan waana u mahadcelisay oo kale hay'adda soo gaarsiisay deeqdan isbitaalka guud iyo baanka horumarinta islaamka ee isagu ku deeqay qalabkan caafimaad gabagabadii waxaa ayaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka koobada golaha wakiilada Soomaaliland Cabdi Axiis Maxamed Samaale gudoomiyaha hay'adda maamul wanaagga ee la dagaalanka musuqmaasuqa gudoomiyaha hay'adda Samsam waxaana dhamaantood sheegeen waxtarka iyo faa'iidada qalabkan caafimaad u leeyahay isbitaalka guud iyo bulshada uu loogu adeegayaba waxaana uga mahadceliyeen baanka horumarinta islaamka deeqdan waxtarka leh ee ay ugu deeqeen isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa gudoomiyaha baanka Soomaaliland ayaa waxa uu ka xog waramay horumarka baanku sameeyay sanadkii tagay wariye Cabdirasaaq Ismaan Maxamed ayaa ino haya
مناسبة بانك دحي سومالان كسو بندقة وحقبت كي سندي تكتايا لبادة كوني يكوب يوتبانك يا قرشياشا وحقبت سندن لبادة كوني يلبي يوتبانك ولو قبتي حرونت بانك يا وحكسو قيب قلين وزيرك وسالة مالية دي سومالان قدوميها بانك دحي قدومي كحيغانك يا قاسمها قودي بانك دحي مسؤولين يا مرتشرف كلا يا قناعسطو وقورينا قاسمها قود بانك دحي سومالان عبد الله حسن هذا يا وحا وكور رمي مهمة دايلة وحقبت كنيسة وتلمامي إن أي مهمة دوغو بدناي تاي إن أي صوب بندقان وحياله وقبصومي وأهم بيليميد مهمة وعوسيد وكلا تكور رمي مهمة دايلة هاي العقد عصبة أي صوب دابعين تاسيو كون كشينين يشان تكون أو شغين مهمة دوينو لا دايلة نعا دقالة وحانا وتلمامي أرمى بدنا وكساب سن نعا دقالة كواسوان كين كرين بويد أرمى دباتا مسحر بر انتبا gudoomiyaha banka dhexe Soomaaliland Abdi Dir Abdi oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay qorshayaashii mustaqbalka u qabsomay sanadii tagtay waxaana uu sheegay inay kamid yihiin dalabka daabici cis lacag cusub oo 500 ay taas oo banku uu soo daabacay kadib markii uu dhaxlay deymo badan markii ay xilki la wareegeen kordhinta mushaharooyinka iyo tababarka shaqaalaha bedelka lacagta geenbaarta gobolka Togdheer diiwaangelinta iyo qiimeynta hantida maguurtada ee banka dhexe diyaarinta iyo ansixinta qorshaha usub ee kunta iyo shanta kun xoojinta xiriirka wada shaqaynta banka iyo wasaaradda maaliyadda Soomaaliland iyo arrimo kale oo badan waxa uu sidoo kale ka warramay qorshayaasha waxqabad ee sanadka 2012 oo uu sheegay inay ugu horeeyso dhisidda xarun cusub oo banku yeelan doono iyo bixinta deymaha ganacsatada dawladdii hore ee laga dhaxlay deymaha ay ganacsatadaasi ku lahayd dardargelinta adeegyada banku qabta ee qaranka iyo filinta shilinka Soomaaliland gaar ahaan gobolada bari ee Sool iyo Sanaag dabagalka ansixinta xeerka banka dhexe ee hor yaala golaha wakiilada ee Soomaaliland xakamaynta xeerka sarifka ee shilinka waxaanu si dheer uga warramay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen kuwaas oo ku saabsana qorshayaasha waxqabad ee sanadka 2012 ee banku ku talaabsan doono waayaguna munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka banka dhexe Soomaaliland professor Umar Yusuf Buux oo isaguna ku dheeraaday muhiimada dhaqaaluhu u leeyahay iyo sida banka dhexe uu xakameeyo ganacsiga iyo lacagaha markaasii magaalada dhexmara waa munaasabadaasi iyaguna ka hadlay gudoomiyaha ganacsatada Soomaaliland hubinka gudiga banka محمد شكري وحانو يساو خودير هذا هيركي كالدوانا يسو مرين بانك سومالي لان تانيين تي حرني مدى يلسو نغدين سنت دي خوصقال بقول كوب يساقاش كي ييلها دقالة يسبدل هذا السوغي هذا وعيونا مناسبة دا سيكا هادلي gudoomiyaha sarif layasha يا مسؤول كاترسان شركة دابشول وعيونا خودير هذا حرير كاي وذلي يهين بانك بحي وزيرك وزارة دا مالية دا سومالي لان injineer maxamed haashi cilmi oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu banka dhexe uga mahadceliyay dadaalka ay muujiyeen isagoo tilmaamay in banka dhexe ee Soomaaliland iyo wasaaradda maaliyadduba ay dhaxleen deymo fara badan waqtiga ay la wareegeen xilka waxaana uu sheegay dadaalka ay muujiyeen shaqaalaha banka dhexe iyo wasaaradda maaliyadduba inay wax weyn ka qabatay kor u qaadida ganacsiga waxa uu sidoo kale maxamed haashi cilmi wasiirka maaliyadda ee Soomaaliland uu ku dheeraaday sida muhiimada ay u leedahay in la iska bixiyo ashuuraha taasoo uu tilmaamay inay tahay dhinaca waxqabadka waxaanu ganacsatada iyo dadkaba u soo jeediyay inay ku dadaalaan sidii ashuurta u bixin lahaayeen kulan lagaga hadlayay xaal u helidda duruufaha ay la kulmaan ardayda baahiyaha gaarka ah qabta ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa wariye Cabdi Cismaan Almis ayaa ino haya warkaasi oo faahfaahsan وزير كحكينك وزارة دو وحبرشادة سومالي لان علي حامد جبريل ايا ما انتكا غيب غالي شير بلاران او لغاقا هادلا يو ظروفها ايا عقبادها اي وحبرشادة كالوكول ماان عرور تباهيا غارك اها قبتا شيركونا واي سيوة دي جيري وسوقة بنقابية نهاية دا منودامة الدعوة الاسلامية ايا اروركا وحبرشادة داقانكا ايا ساينسكي ودامادة اسلامكا ايا وزير كحكينك وزارة دو وحبرشادة سومالان علي حامد جبريل وحا وشيغي ان كولان كون وحوين كتر ايو عرور تباهيا غار كا قبتا وحانا وزير كوشيغي وزارة دو وحبرشادة هاد دايقا عانتكوها يسو او اي ماموشو دوكسيغا لغو تربية دي وحلغو برا عرور تباهيا غار كا قبتا وزير كحكينك وزارة دو وحبرشادة سومالان وحا وين تاسكو داري in ay siyaasadda dawladda Soomaaliland ka go'an tahay sidii kor loogu qaadi lahaa tayeynta caruurta baahiyaha gaarka ah qabta Dr. Saiq Abdi Qani oo ah wakiilka xafiiska Khartoum ee hay'adda munadamada da'wa islaamiga ayaa waxa uu sheegay hay'adoodani doorka ay ka qaadato waxbarashada kala duwan hadii ay tahay caruurta baahiyaha gaarka ah qabta iyo ta kalaba waxana uu sheegay in
hay'adoodu ay wadi doonto dadaalka xoogan ee ay ka geysanayso sidii loo tayin lahaa caruurta waxbarashada gaarka ah qabta. Gabagabadii waxaa iyaguna halkaas ka hadlay mas'uuliyiinka kala socday hay'adda caalamiga oo door muhiim ah ka qaata waxbarashada caruurta. Suuqa qabanqaabiyeen ururka cilmi baarista iyo aqoonsiga suuqa qabanqaabiyeen ururka tababarka cilmi baarista Somaliland ayaa sheegay in tababarkan uu socon doono muddo 4 maalmood isla markaana ka qayb qaadan doonaan 40 xubnood kaasi oo ku saabsan qaabka ay haweenku uga faa'iideysan lahaayeen khayraadka badeena gaar ahaan kalluunka. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha ururkaasi Shabcaan Maxamed Xasan waxaanu sheegay in tababarkan ay ugu talagaleen sidii haweenku uga faa'iideysan lahaayeen khayraadka dalkeena gaar ahaan kalluunka. Gudoomiyaha ururka TRG Cabdikariin Xasan Ismaaciil ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyay ururkooda waxaanu sheegay inay yihiin urur u taagan dadka danyarta ah horumarintooda gaar ahaan dhinaca ganacsiyada yaryar. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay Cabdi Abakar oo ka socday hay'adda UNDP iyo Cabdiraxmaan waxaanay si wadar ah uga warrameen baahida loo qabo ka faa'iideysiga khayraadka dalkeenna waxaanay u mahadceliyeen ururkan soo qabanqaabiyey tababarkan. Wararka kalena nahayna waxaa ka mid ah lataliyaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee arrimaha dadka la haybsooco mudane Barkhad ayaa maanta isagu telefishanka qaranka u warramaya waxa uu ka warramay in cid sheegata beeshooda waa dadka la haybsooco ee aanay jirin oo ku hadlisa magacooda marka laga reebo salaadiinta cuqaasha iyo waxgaradka beeshaasi ee la garanayo. Waxa uu ka warramay dad iyagu ku adeeganaya magacoodu in ay sheegteen inay ka qayb galeen shirkii dhowaan ka dhacay Taleex iyagoo oo sheeganaya magaca beeshooda. Waxa uu ku tilmaamay arrintaasi mid waxba kama jiraan isla markaana waxa uu ka warramay xuquuqda iyo ilaalinta dadka la haybsooco ee xukuumadda Soomaaliland ee maanta jirta ay u fidisay. Isla dhexmarayay oo sheegaya in dadka tirsan bulshada la haybsooco ay ka qayb galeen shirkii lagu qabtay Taleex, kuwaas oo shirka dhexdiisa ka sheegay ama soo tabiyey war aan jirin oon xaqiiqda ku salaysnayn, kana horimanaya waaqaca dhabta ah ee Soomaaliland. Qolooyinkaas iyagu isku sheegay inay ka tirsan yihiin waxgaradka iyo mas-uuliyiinta bulshada la haybsooco waxay sheegeen in xuquuqda siyaasiga iyo tacliimiga ah ee beelaha la haybsooco Soomaaliland ay tahay mid aad u hooseysa amaba ay hinti loogu talagalay ka dhacsan tahay. Marka waxaan doonayaa inaan u baraarujiyo guud ahaan mujtamaca Soomaaliland, gaar ahaan qolooyinka waxba ooga ah ee inta badan iyagu wada warxuma tashiilka inay Soomaaliland tahay buqcada keliyata ee dadkani ay ku dhasheen, ay ku dhaqdeen, ay ku dhimanayaan, diigoodana u yahay. Dhab ahaantii xukuumadii kala duwanaa ee talada dalka Soomaaliland iska dhexlayay midiba hinbay soo gaarsiisay sidii dadka la haybsooco ee dhibta dhaqan ee foosha xun ku dhacday sidii looga daweyn lahaa xuquuqdooda siyaasiga iyo kooda tacliimiga. Tii ugu dambeysay ee riyaalaha hormuudka ka ahaa wasiirku xigeenba marka siyaasadoo kale aanu ka hadlayna keliyaatay ku lahaayeen tan imikana madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo isagoo ka duulaya sinaanta muwaadiniinta ee qodobka 8-aad dastuurka waxa uu sameeyey bulshadaasi si moralkooda iyo muuqaalkooda iyo micnahooda guuda nololeedba loo soo kiciyo. Guddi ka tala bixineed oo kasoo tala bixisa ka qaybgalka siyaasadda oo kooto rasmiya siin doonta. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu digreeto ku soo saaray 70 ka mid ah aqoonyahanka dhalinyaradaasa in ay maanta ka hawlgalaan hay'adaha kala duwan ee dowladda oo shuruud la'aan lagu shaqeeyay, kuwaasoo ay soo xuleen salaadiintooda maragii markhaatina iyagu ay ka yihiin. Intaa waxaanu ku soo gabagabaynaynaa war wixiyaanu idiin haynay oo idinka imanaya telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku leeyahay magaalada London oo ah xarunta labaad. Tan iyo intaynu warkan war lamida kulkulmayno waxaan idinkaga tegayaa anigoo hodan Ibraahim Meegaagi nabadgelyo.